جريتانكا صوماليا يو نبت جليدا مقالة مغدشو وحا أردن تاي موادلين إتوبيان تاسينا وحي موچينيسا تعايلكا عن وقبنوه ودنكا صوماليا وويدها رئيس الوساري أبي أحمد أهر تغي بارلمانكا ودنكا إتوبيا مانتا أبي أحمد أيا وحا أشيغي إني كوكوليسان وايين صومالي لان يو صوماليا إني هشيان ومن نغدان sida oo kalena waxa uu ka hadlay heshiiska ay wada galeen dhawaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa saddex kamid ah qodobadii ugu waaweynaa ee Raysal Wasaare Abiy Ahmed uu ka hadlay Raysal Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa hortagay baarlamaanka maanta isaga oo soo bandhigay Soomaaliya iyo Itoobiya nabadgelyadoodu inay isku xiran tahay muwaadiniin Itoobiyaaniina ay u geeriyoodeen sidii ay Soomaaliya nabad u ahaan lahayd waxa ku sugan ciidanka iyaga oo kamid ah nabad ilaalinta midowga Afrika ilaa iyo hadda sidoo kale dawladda Itoobiya wax faragelin ah kuma hayso madaxbanaanida waddanka Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya hadii ay heshiinayaan waa soo dhaweeyneysa hase yeeshee waxa ay ku guuleysan waayeen inay heshiiyaan iyaga oo markii horeba ahaa laba dawladood oo kala madaxbanaan oo isku biiray qodobka koobaad ee rais wasaare Abiy Ahmed hadalkiisa gundhiga uu ahaa ayaa ahaa inaanay kasoo horjeedin nabadgelyada waddanka Soomaaliya sida oo kalena wax faragelin ah ku hayn taasina ay cadeynayso inay ciidamadoodu ku sugan yihiin sida oo kalena muwaadiniin Itoobiyaani ay u dhinteen sidii ay Muqdisho nabadgelyo u noqon lahayd garnaqsiga raisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo ay ku lifaaqnaayeen tusaaleyaal muuqda oo waqtigan xaadirka ah aanay dadka Soomaalida ahi dafiri karin Raysal Wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu qodobkiisa labaad diirada ku saaray madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Soomaaliya oo ku muransan. Waxana uu sheegay haddii ay midoobayaan Soomaaliya iyo Soomaaliland in aanay iyagu ishortaageynin sida oo kalena ay ku farxayaan. Hase yeeshee Itoobiya oo sababaynaysa aqoonsiga Soomaaliland ayaa marar badan waxa ay sheegtay inay kala madaxbanaanayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya. sida oo kalena isku biireen 1960-kii iyaga oo ay Soomaaliland madaxbanaanideeda la soo noqotay 1990-kii Abiy Ahmed ayaa qodobkiisa saddexaad waxa uu diirada ku saaray marinbiyoodka badda sida uu muhiimka ugu yahay waddanka Itoobiya iyo sida oo kale waqtigan xaadirka ah sida loogu baahan yahay inay nabadgelyadeeda ilaaliyaan ciidamada Itoobiyaanka ah badda cas maadaama uu khalkhal nabadgelyo oo aan qarsoonayn waqtigan xaadirka ah halkaas ka jiro رئيس الوزراء إتوبيا يا مركل عدي إتوبيا إن أنا دونين دولا قادة توه يصير أو كله فرجلين وطن كلمة حبناني ديسة هسي شيء هشيس كأي سومالي لان لقى شيء أو يهيم دا الشرع أو مرتاي صير أو كلنا لبضة وطن باي باهي وقبان يلا والله في رأيو إن تضبط كان فوضى نقص وهي اللي هرجع يو برلمان كودن كإتوبيا رئيس الوزراء هنا أرميه هوسع وكله هطلي ما أنت أي حد sida loo ansixin lahaa heshiiska Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya dhexmaray iyo sida oo kale danaha siyaasadeed ee lagu kala bedelanayo dawladda Itoobiya ayaana waxa ay muujisay sida ay diyaarka ugu tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in ganacsi madaxbanaani uu dhexmaro hadallada raisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo ay ka muuqanaysay diblomaasiyad iyo sida oo kale tusaaleyaal uu ku lifaaqayo ayaa waxa ay muujinayeen sida ay Itoobiya u difaacayso danta ay leedahay iyo doonista Soomaaliland ee waqtigan xaadirka ah ay ku mideysan yihiin waxana la filayaa inuu magaalada Hargeysa yimaado dhawaan kaasi oo lagu kala saxeexan doono heshiiska wajigii labaad iyadoo baarlamaanka Itoobiyaana la filayo toddobaadada soo socda inay heshiiskaasi qalinka ku duugaan Soomaaliland ayaa 73 sanadood raadinaysay aqoonsi caalami ah taasi oo ay juhdi iyo dadaal badan gelisay hase yeeshee markan waxay u muuqataa inay dawladda Itoobiya horseed ka tahay una daahfuray iskaashiga ay madaxweyne Biixi iyo Raysal Wasaare Abiy Ahmed Addis Ababa ku kala saxeexdeen